كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوانا اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دكيستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلمان وريال رير كلمانو صاحب يالو هيلو والسكولي يهي ما انتي يقولو ذي بوركي سارا انت شوك دمالاني ما اندي يو مما دحويني يا إسعى سيلي بودا وريا بودا ولي ينقو واي أركيا هيري دي ومطو دونغات لها تالا وريا إمانة دانا لنغاتك قادة كورتو لين ليبه قدو ميقي لغا كالسوان ايما دي مرسال هاي ادها في دي انتا ما بيك لاتيني بوركي سار بوركي سار بوركي سار بابا وي دي سدو ايتان بور مفادو ايتان وارما ينقلاب بعد عاي نمي قدو ميقي ما دي مرسال شركة مامل قبلات دي فدرال كميانو قيب جلين وريال ريك كلمانو نوصو من ريب مدحل مامل قبلات دي واتيكو شيرين كدم للرئيس الوساري ووفت عروس هقامين ايا كبيري كدم للمدحويني ووفت عروس هقامين ايا اصفري ماشا معيل شدالها اللقاء هلاي محا كتشرا ماشا اريال ده المدبضانات نوصو من ريب دي باتلقى سوء مليقاي الله إله ما انت نبطها لقى سوء مليقو ورنميوان اللنكون اللي يابنا شدال ما اللقاء هلاي شدال ما اللقاء هلاي مدية دلته خيريز الوزارة غير تقور مدية السيداي حالك كان أتفادي دين هوستيدي وبشي دالة بامرا يا مئرني أريان ده هدول خصوماليات ميلان شدال خجرين ماله وحكا لصوب حول لأيهاي ورشدال شدال بات كوالا تاني لو سمريب وحكا وين باكون كذو يو سياسات باكا شدان ميش أريان ده هدول سمريب وحا اسكو هستال لير دور شدد بان إيا دور شقف إيا عودة لنا عي أبدا تانا لو دا راعي دونا ورادة لصومال لابد دور شقف إيا عودة كل سنة عندك نوك صوبيرا ورنميهو وحا اسها يور أمه يساني وادو سمرب أكود إيه بارلمان أكود أكود ما تري ما هيو أكود تقالو ودا أكود آهي هكود دالينا ورنمي يوم ما نسوي ريدانو رفادن سكريدان دور شقف يوني أطيوة ميلاح قدر يرته ماذا يساقو قول ما ماذا مرسل نقطة ما ندي يو واد فا واد إله واد وان أكسن نوكي ور وقتك عري دور شقف يعود اللقو ما قبك كري دور شدد بانو اللقو هشي محال لوغا ور وريقيا ور دور شقف يعود هلا قبتا ما حمي تركوبك عد بحياش ما الله هيا انت قوب عد بحينيد ما الله هيا قرشكي كوب بحيلها ما الله هيا امنيقي ما الله هيا وعيه قلين تبول شاذا ما يضي warna miyow may seen laha maalun ko jaradeer ay wax to kor lan onog sey dugsi jeeyni kada wan seedi aw maalun ala jaradeer ko baha way santa onog kiiday ko le baha dugsi go wari warkiida haba basata ana jari deele jig jigni mo ko tabaw haangna saka jid gaatiye wari red langun walaw si sheega wa ha sadal ka jid gaatiye wari ya meel hibele meel hibele meel ka jeeda war wala weyna wan idan rakaaye meela meere sadi ba bilaabatay warna miyow waxa la yiri abesadi far lo taagaye fiirise dugatay ina ay fana xasiil laa sareeso la filan maayo haajadii in badan loo faqeel la fogaadaaba mar inay fagaaraha iman soo la filan maayo fasal kululka liishii cirko fadal la ciiraaya ilaahay inuu roob fasaxo soo la filan maayo hadii gabadhii fududaato ay faraha taagtaagto sunba iyo inay fariiqan noqon soo la filan maayo ruuxi gabood lagu falee ficil awoodaynin faruuryaha inuu ciil la cuno soo la filan maayo wax la yiri firkiisu dhalaa awrka fool xumeeye inuu farac umeel uga ekaan soo la filan maayo fiqiga sunnaha ka bartay diinta fidinaya soo inuu wanaag faafiyo khayr ka filan maayo walaadhi cirka loo ganeey fiid gurcura joogta dulka meel inay fayga mudan soo la filan maayo hadaan foodka laga sii heshiin ina ku soo foole foos wareer inuu qaran ku gali soo la filan maayo war dogon yow meel hor isku ku dhaganta ardaydi meel roogan maalin joogey ka bahiya la kaari warnimayo ninki hankoolki galmudug aha jacayl ba ku dhacay wuxuu na yiri gabadhaan isbaranno nambarkeeda helayoon sheekada ku dhurayoon messengerkeedana qoraalada ku dirayoon facebook ka aqbalay xiriir aan dhamaan iyo jacayl la isla wadayo diimaha shukaansiga culimada ka saartiyo hadal aan isqabano lagu daalo badana war qalbiga horoon oo dhagtu diida karino marka hore macaan oo dib ka soo xumaado qofkii ay tiraahdaba maankeeda xulayo isku aadan badana ma siyaasi hiliq hiliq cod ku raadinayo isa soo sharaxayo in la doorto raba oo baahida dadweynaha meel loogu qorayo aniga debareye madaxweyne iga dhiga ku baryoota maayo khudbad uu diyaarsaday ku akhrinaya golaha xildhibaan
nasiraya waqtigii la gaariyo farxaddeena weeye yeynaan duqoobina ma isguursanayna haddii aad tiraahdana muddo kororsi badana ma hoggaan xilkiisii 4 sano ku jiifo wixii laga filayayo ballanqaadyadiisii midna oofin diido lagu qaylinayo shacabkiisu nacayo in qof kale la doortiyo tartan adag ka baqaya war hangoolka galmudugani may baara faday xil doonka iyo naaga doonka ba xiliq xiliga ka dhahayta warninkan gabagisa waxa iga muuqata in gabadhu caashaqay aad u wareerisay aryaadahan naag mar caashaqay lama nuuxi karaye hanoogina hanoogina war waxa la yiri hayman xumaanina waqtigu wuu inoo imanay war wali kale la aray waan la doogiyayaan la dacroon aryaadaha waxaan maqli jira caashaqu wadaad male walalowna kuma haro waan kala tage waraadaa wiilkii fogaaneegaha ayaa gabay tiriyey fogaaneegu jiniga dhalaynay oo maabalan aragaana wuxuu yiri wakiilnimo wadax maahan iyo weelnin buuxsado eh mana ahan war laysaga murmiyo weyrax iyo doode waa hawl wadeen iyo shacbiga waalid ba u noqo eh wiilkii xilweyn lagu raro maalin lagu waabo dhetana wadada seego oo tiisa uga weecda oo waajib gudan iyo waqtigu way is eryanayaan waqtiga ma waare weliga ugaaw nimba waayihiisa walaloo tuma walaloo tuma ma jirto he war war maysiina madaxweynaha jubbaland axmed madoobe dhusumareeb uu ka tagay cadaad oo booqday kamana mid noqon madaxdii garoonka dhusumareeb ku soo dhaweysa madaxweyne farmaajo warna miya u geekino dugsiila uga hayni madi suba lanfadheeda ardaygii isleeya aayad dheer hakii toosas intii is dadkii saabiye yaa ma erag jiray aw ka imaalan aade in weero hayta usuu aayda ka meer meereysadaw warmaya war ma haysaane dawladda iiraan war culus baa ka soo baxay aryaadaha warka culusa iiraan ka soo baxay meeqa markaba lagu soo raray warwarka idhex gelin iiraan waxay tiri mareykanka wuxuu taageeraa shabaab iyo urada kale argagixisada war mareykan ma hayne waxa shabaab jilib cirka uga soo dhacay waa faransiis war waxaas faransiiska ku sheegaysaa shabaab u soo dhacay ciidankii gorgorba war askarta faransiiska shabaab u dhacday maqsib bukuma ku salaameen waxaad sheegaysayaa kula fahmaya warwarka waad iga dhexgasheene waxaa la yiri saldhigashaab ay kulahaayeen degmada jilib ee jubada dhexe ayaa waxaa la yiri ciidamo kumaan doos oo faransiis cirka uga soo dhaceen halkaasna waxaa lagu dilaa la yiri amiiro badan oo shabaaba warwala degmada afgo irgaanka dhihi faransiis mee roob ilaahay sheen yahay weweynaha ka korshibiya leeri roobkana ka daramay meel tilaabo langaado koromale galow yoonaka bahowba male waaren ilaahay gargaar yeesugaayan warnimayo 34,000 arday ka badan ayaa maanta muqdisho iyo gobolada dalka waxay u fadhiisteen imtixaanka dugsiga sare ee dawladda waxaana ka mid ah ardayad hooyo u dalacday oo isbitaalkii ay ku umushay waraaqihii imtixaanka loogu geeyay looga qaaday hayee ardayadaas umushay waxbarta aan barwaaqo gaarne ma qaaday he ardaybaanahayo ubaxi wadanka nahaye yerena warshada dugsiga sare ardada Puntland iyo min hooyinkii waxbarashada xal ma loo helay iyada waa tii lagu muransanaay war adal Somaliland tacliinta heer sare ka gaadhay bari dhowna ardaydu Taiwan bay u aadayaan jaamacad warnimayo siyaasada Soomaaliya way isbedeshay waxaanu ku ogaanaysiin madaxweyne Axmed Madobe iyo wasiir Omar Garin ayaa garoob ku kulmay warma Omar ba kala guur ku fogaayay mise Axmed Madobe ay soo dhiibay waad kaysa iga qallay muu yiri waraadiyal ka dhacsanay tiine suuqa kaliibsiga 27 bisha la furaya kooxa ingiriiskana kulaymeysiga ugu dambeeyay wadaan arcunug yaa sinaas riban loo kala iibsana wax kama ogida maal naga fadhiis arcunug waa ka yari hadal la qalay waraadan oo kala kaayay niyo maash arcunug waa ka yari dalku doorasho aadayaa muranka joojiya waraa allah laga boo waraa go fiyo waraa doorashada waraa shaada waa taga nabad allah idin ku warshe.